turkiga oo isbitaalo lagu daweynayo shacabka falastiin ka furaya marin karabah xisbullah oo gubtay taangii yahuudu lahayd oo ku sugnaa xadka lubnaan iyo xogihii ugu dambeeyey wadamada islaamka oo go-aan mideysan laga sugayo ayaan saxbi alkan ku falanqeyn doonaa qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa balse marka hore ku diyaar garoobaa hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran aynu ku horeyne erdogan ayaa isbitaal lagu daweeyey shacabka falastiin ka furaya xadka rafaah xilli dowladihii kale carabta arrintaan ay iska indhatireen hogaamiyaha dalka turkiga rajab dayib erdogan ayaa <muchdaya> u muuqday inuu qaadayo tallaabooyin uga careysiinayo yuhuudda iyo maraykanka kadib markii uu sheegay in dad kasoo barakacay gudaha gaza ay la geeyey rafaax u u fri doono isbitaalo si halkaas lagu daweeyo dadka kusoo dhaawacma duqeymaha yuhuuddu ay ka fulisay marinka xaalad adag oo mid daranayaa ka taagan gaza kadib markii ay howlgab noqdeen dhammaan isbitaaladii ku yaallay gaza oo yuhuud aybaburiyeen taasoo keentay in la waayo xitaa dhaawacda meel lagu daweeyo erdogan markii uu ka laabtay dubai halkaa ou sidoo kale joogay madaxweynaha israaiil ooay kawada eqeybgaleen shirka cimilada adduunka wuxuu sheegay labo qodob israa-eil waa dowlad argixiso ayuu ku celiyay isagoo sheegay inaysan naag ka aamusi karin wax ay gaza ka sameynayaan waxaa kaleo uu sheegay mustaqbalka gaza sida uu noqon doono in marna laga saari karin xamaas oo hadda maamusha tan oo uu ula jeedo wada xaajudyada mustaqbalka inay qayb ka noqdaan waxayna u muuqataa erdoqan inuu qaadayo tallaabooyin waaweyn oo u muuqda in yuhuudda uu ku cabsigelinayo si dagaalka y u joojiyaan erdoqan ayaa sheegay xamaas inaan laga adkaan doonin ilaa iyo inta ay gaza iy ku sugan yihiin wuxuuna sheegay in uda hadallada i udaxaajoodku yahay marinka nabadda ee gaza iyo israa'eil yuhuudda ayaa hadda ratay in erdoqaan ay usoo marto si xamaas dagaalka ay u joojiyaan taasoo u muuqata inay tahay xaalad kale oo sii horinaysa colaada ka taagan gudaha marinka gaza wararkii ugu dambeeye gaza adaanignn udhawaad adex boqoloo qof ayaa lagu dilay inka badanei qooo aln waalagu dhaawacay e maalintibaadagaaa dib uga soo cusboonaaday gaza sida laga soo xigtay wasaarada caafimaadka ee gaza dadka uu badan ee dhimasadii dhaawacah u gaaray waa caruur iyo haween iyadoo wasaarada caafimaadka gaza ee sheegtay dadka dhaawacah in lagu arkay isbedella ku yimid jirkooda kadib markii lawaayay daweyn sax a iyo goobo caafimaad oo dhamaystiran israaeil waxay burisay nidaamka caafimaad ee waqooyiga gaza warbixint wasaarada caafimaadka ee gaza kao baxdaysaas lagu sheegay kadib markii ay degeen goobihii ugu muhiimsanaaya caafimaadka sida isbitaalka al-shifa iyo isbitaalka indunesia halkaas oo ahayd labada goobood ee waaweyn ee lagu dabiibayey dadka falastiiniyiinta ee ku dhaawacma duqeynta yuhuuddo ee waddo weeraradii ugu dambeeyey ee bilowday maalinkii dagaalku dib u cusboonaaday waxaa ka qayb qaadanayay doomaha israiil ee ku sugan xeybta gaza kuwaasoo dhanka badanaa kasoo duqeynayay shacabka falastiin taasoo ah inay dhacday duqeyn cir dhul io bad intaba oo yuhuuddu gaza ay ka geysteen goobaha ay ka dhaceen weerarada naxdinta leh ee gaza sida telefishanka aljazeere uu sheegay waxaa ka mid a bartamaha gaza oo la beegsaday suuqa yarmoog waqooyiga galbeed xaafadaha ku yaala iyo koonfurta sida khanyonis ravah iyo qaraara halkaasoo la sheegay in duqeymo culus ay ka geysteen gumeysaha yuhuudda ee israael diyaaradaha sayil ayaa burburiyey saddex guri iyo saddex masaajid oo ku yaallay khayonis sidaee telefishinka aljazera ah uu baahiyey ciidamada yuhuudda ayaa sheegay in ay duqeeyeen inka badan shan boqo tilmaameed guud ahaan marinka gaza warsaxafeedka ay ku baahiyeen telefishinka afkooda ku hadlaya sidaase ku sheegeen kooxda iska cabinta falastiiniyiinta gaza ee xamaas ayaa sheegay iskormaatoosa inay kula galeen ciidanka yuhuudda eexaafad laihahdo sheekh radwaan iyo dhidibka al taqadim ee waqooyi galbeed iyo koonfurta gaza ku kala yaalla waxayna sheegaen in halkaas jab culus ay u geysteen ciidanka gumaysaha yuhuudda oo isku dayey inuu kasoo tallaabo dhankaasi xisbullah dhankeeda waxay sheegtay in ilaa <Estado> toban weerar ay ka fulisay tan iyo markii daalka u bilowday saldhigadii degan israaiila ku yaala xadka lubnaan waxayna sheega in halkaasi khasaare culus ay ka geesteen xisbullah ayaa sheegtay inay burburyeen taangiir ciidanka yuhuudda ay lahaayeen oo yilay dhanka xadka ah ee lubnaan sidoo kalena firiisimo iyo goobo kale oo ciidanka yuhuudda ay joogeen ay sheegeen iney ku rideen gantaallaha lahago iyo kuwa ridada dheer ee burburinaya goobaha ciidanka difaaca ay uga jiraan <cin> srlwaxy diyaarisay qorosho ay ugadhiseyso gaza aag difaac sidaay ku warantay wakaalada wararka ee reuters kadib markii weerarada gaadmada ah ee xamaas ay ka niyajabeen ciidanka taasoo hadda laleeyahay hal goob ia isku haruursanayaan si difaac adag ay halkaas gagalaan ra-isul wasaaraha dalka biljimka alexandro edecore ayaa sheegay in uu la hadlay madaxweynaha israel uuna ku baaqay in la joojiyo dilka dadka rayidka ah ee gaza ku dhaqan talaaviv qoysaska maxaabiista ku haray gaza ayaa dhigaya issoo baxyo waaweyn oo ay ku doonayeen dadkooda la soodaya dalkan la joojiyo si maxaabiista xamaas ay gacanteeda ku jirto dib loo soo celiyo taasoo lagu caadinayo ra-isal wasaare benjamin netanyahu dacwadoogaha maxkamadda i c c crem khan ayaa ee kula kulmi doona ee ramalah abas wuxuu ku hormaray israael isagoo socdaalka ku sheegay inay codsadeen dadka qoysaskooda laafduubay khazah waa meesha ugu khatarta badan caalamka ee ay caruurta ku noolaadaan madaxa unisef ee qaramada midoobe ayaasias sheegay isagoo yiri caruurta mday halkaasi lagu dilay mareykanka ayaa taageero military oo hor leh u diray israael sida ay qortay walld street journal waxaa la sheegay in gantaalo nooc cusubah iyo madaxyadai nuclearka ah la siiyey yuhuudda si xamaas oo idil dhulka ay u dhigaan iyo magaalada gaza intaba iraan waxay sheegtay in kooxaiska caabinta ee ku sugan meelo ka baxsan gaza inay doonayaan weeraro kuwii hore ka xoog badan inay qaadaan tanna wuxuu ku sheegay wasiirka arrimaha dibadda in ay ballaarinayso isku dhacyada xamaas iyo sidoo kale israaeil ee hadda gaza ka socda lixdan io koos saxafi ayaa lagu dilay gaza tan iyo markiiuu dagaalka bilowday konton iyo afar kamid a waa falastiiniyiin halka inta kalena ajaanib ay yihiin wargeeska walstrid ayaa sheegay in sirdoonka israiil ay diyaariyeen qorasho ay ku doonayaan in lagu dilo meel walba oo ay joogaan hogaamiyyaasha xamaas taasoo ah qorshahooda ugu weyn ee dagaalka sida ay wariyeen ee saraakiisha ugu sarreysa ciidanka israel wararkii ugu dambeed a barnaabaxyou dalbanayo in xilka uu ka dego netanyahu ee kasoconaya talaaviv iyo sidoo kale kaseria iyadoo dadku ay ku qaylinayaan ereyo karenaa netanyahu waxay u badan yihiin qoysaska maxaabiista ku hareeray gaza kuwaasoo dalbanaya in uu baxo benjamin netanyahu ontet booror ay ku xadha yihiin ayy la wareegayaan xafiiska iyo guud ahaan magaalooyinka tal aavif iyo magaalada kale kaseria la yihahdo halkaasoo la sheegay in banaabaxyadii ugu xoogana ay halkaasi ka dhigayaan imaaraadka carabta ayaa isbitaal ku meel gaar ah oo lagu daweynayo dadka dhaawacida ah gaza ee kahirgeliyay xadka rafaah iyagoo gelinkii dambe si rasmiga loo daafuroy isbitaalkaasi oo si kooban dadka loogu daweyn doono isbitaalka oo laga sameeyey teendhooyin wuxuu qaadi doonaa boqol io kontan sariirood oo isugu jira qeybo kala duwan oo takhasus ah sida qaliinka lafaha dhaqaatiirta caruurta haweenka iyo adeegyada kale ee muhiimka ah ee caafimaad ee dadka falastiin ay u baahan yihiin yuhuudda ayaa shaaciyay in taliyihii guutada koonfurta ciidanka israaeil corneel asaf hamaami la diliyey toddobadii oktoobar midkiisana oo ku jiro gacanta xamaas waxay ku sheegeen sargaalkii ugu sareeyay ee dagaalka looga dilay ma jirto dhinaca xamaas waray ka saartay dhimashada iyo nolosha sarkaalkan taasoo ka dhigeysa xaalad halis ah in ay wajahayaan ciidamada yuhuudda daawade waa nageynta wararkii ugu dambeeyey gazaatan iyo kulan dambe nabadgelyo